garaad leeduhu og yahay ninkaaga ma suugay gole. Waxaa gabay lagu saxdaa aluuftu geftaa dalqada markuu midil guud ka dhayo. Golxoo dhammi maaha dhalan, marbayga kaleeta tahay dib loo gargariira iyo gangeeda waxa keenta been. Waxay tixdu gaabsataa damiirku markuu gab ah, hadduu halku seega geed waxaad go'ataa hurdida. Intaa gutayoo dhigee hadduu geeraar wax taro maxaa yeli dhexe unkudi, maxaa goohayoo talabay adoo gabalkaagu dumay, maxaa gud curbaajiyo u daaray cadceelgeyga, maxaan galabo ooga shabac, waxaan guuro u marshiyo, waxaa subax loogay gool, hadday geeskaa mareen maxaad farta iigu godi, dhegtaada soolgad leh miyaa girif girif yara. Maxaad golladaa araar shabeelkaa gurbood ku dhalay, shabeelkan gurbood ku dhalay kuu yidhi waxaa gooyay aar sawkii alla gowrac yidhi maye u hallaysan karo. Haddaa guga kuu kordhaa, haddaa guga kuu kordhaa gabow mooye ku tarin garaad iyo waaye arag ilan wax ma daatid geed. Ku soo loqo goobta iyo garoonka. Su-aasheeda iyadu malaa la wada taagantii oota ugu weynaa aad danaynaysaana ay tahay madaxweyne Biixi iyo madaxweyne Farmaajo xafiiska ra-iisul wasaaraha Ethoopia ayay ku kulmeen. Madashaas waxay ahayd meel madaxdii Afrika oo dhammi ay imaanaysay oo lagu wada marti qaadayey. Markii Afrikii shirkii dhammaaday madaxdu way sasii macasalaamaynaysay, waa la ysasii arkayey, waa la ysasii bogaadinayey, waa la ballamayey. Sidaas ayuu madaxweynuhu ku tegey. Madaxa Farmaajana markaas meeshu isagu sidaasuu isaguna ku yimi, sidaasay isku arkeen. Warkaasuna intaas ubu ku kooban yahay oo aan nabad la'aanta ah waxay taabatay midnimadeenna. Markaan dib u milicsanno, ilaan waa loo baahan yahay inaan isxasuusino taariikhda iyo sida wax u dhacday, wixii naga horreeyay u dhacay ama wixii aan soo marnay. Muddo hadda 60 sano laga joogo yaan xorriyadda qaadanay. Muddadaasi aan qaadanay dowladnimadeennu xaqiiqatan waxay ahayd curdun, siday ku dhalatay iyo siday ku timid. Haddaan dib idiin xasuusiyo, muddo 2 bilood hadda nagu soo socota waxaa go'aan qaatay wafdigii ka yimid gobollada waqooyi ee uu Ingiriiska gumaysanayay iyo gobolkii Koonfureed. Waxay ku heshiiyeen qaabkii dowliga ahaa ee dalkan lagu wadi lahaa, hadduu yahay federal system iyo hadduu yahay unitary system. Waxay isla qaateen in la qaato unitary system, waana ku heshiiyeen. Laakiin waxa muhiim ah in la xuso dadkii wafdiga ahaa ergada ahayd oo ka timid waqooyi ma aysan gorgortamin, mana aysan weydiisan waxay ku bedeshaan midnimadooda, ma aysan weydiisan. Taas waxay caddaynaysaa inay ahaayeen runtii dad wadaniyiin ah, dad raadinayay dowladnimo, dad raadinayay midnimo, dad gob ah inay ahaayeen. Koonfurtii aabayaasheen ahayd inay yidhaahdaan waad nagu soo darsateen shuruud la'aan, se wax u qaybsanaa se wax u rabtaan ma dhicin. Waxay ku qanceen
wafdigii ka yimid gobollada waqooyi wax alla wixii koonfur ay rabtay oo aysan iyaguna qaybtoodii awood qaybsigaysa ka helin iyo ku qanceen. halkaasi dowladnimadeenna waa nagu dhalatay, xornimadeenna waa qaadannay. laakiin muddo 7 sano kadib yaa wixii khaldamay la saxay oo sidii saxa ahaa wax loo qaybsaday koonfur iyo waqooyi. muddo yar ka bacdina dee isbeddel baa dhacay. waxaa la wareegay dowladnimadii militar, ciidamadii baa la wareegay, waxaa laga shaqeeyey ama la bilaabay mabaadii cusub oo hanti wadaag la yidhaahdo. ilaa dagaalkii 77-dii dadkii inta badan ma fahamsanayn hanti wadaag. dagaalkaasi runtii dhibaato weyn ayuu noo geystay iyo dhaawac ayuu noo geystay. aad bay dowladnimadeen ugu daciiftay, dadkeennii waa niyadjab badan baa ku yimid, dhaqaale xumo badan baa dhacday. halkaasi runtii dhib badan baa ka yimid. waxaa bilowday jabhado oo sheeganaya in cadaalad darro ku dhacday, oo sheeganaya cabasho badan, iyagoo ka sheeganaya sistemkaas markaas jiray. halkaasi dee waxaa ka faa'iidaystay dowladihii dariska ahaa, khaasatan Ethiopia oo qaarkood soo hubaysay. annaguna dee waa ku hubeynaynay oo jabhadaan u sameynay. halkaasi runtii dagaal sokeeya ka bilowday. dagaalka sokeeya ma bilaaban 1991-dii, dagaalkii sokeeya waqtigaas ayuu bilowday. ilaa 1988-dii dhib weyn uu ka dhacay gobollada waqooyi ee Hargeysa khaasatan, oo dad badan ay ku naf waayeen, dhib badan uu ka dhacay, dhaawac badan uu ka dhacay, qax badan uu dhacay, hanti badan ay burburtay. waxaa ku soo xigtay 1991-dii oo dee dagaalkii sokeeye uu meel walba gaaray. dowladnimadeennii iyo sharafkeennii iyo sumcaddeennii iyo midnimadeennii kulli aan ku weynay. haddaba haddaan joognaa, waxaa la rabaa meeshaan uga socon lahayn inaan aadno oo cadaaladda ah marka. waxaa loo baahan yahay garowsho. garowshaa loo baahan yahay in wixii xumaa u dhacay la iska caafiyo. wax alla wixii chapter madowgu ahaa oo taariikhdeena galay inaan saxno. macnaheedu waxay tahay dhibkaas ka dhacay waqooyi inaan cudurdaar aan ka sameyno. inaan raaligelin ka sameyno dadkaas waalaheena ah, intii dhimatay iyo intii dhaawacantay aan raahno. taariikh xun bay ahayd wixii dhacay. waa waxaan soo marnay runtii wixii halkaas ka dhacayna wixii ka dambeeyey koonfur oo waqooyi ku duusha ma ahayn, wax qabiil ku salaysana ma ahayn, waxay ahayd system dowli ah oo markaas jiray. anigoo madaxweynihii qaranka ah inaan cudurdaarkaas sameeyo oo raaligelintaas aan gaarsiino walaalaheen reer waqooyi, idinkana ila qaadataan. dhanka kale dadkii iyaga naftooda qoryaha watay oo dagaalamayay iyaguna naftooda cudurdaar baa laga rabaa. garowsho kale loo baahan yahay oo annaga dhexdeenna ah yaa loo baahan yahay. Beni rad male, lela laurun moda.